fadhigii golaha wakiilada Soomaaliland oo qorshuu ahaa in ay xildhibaanadu doodooda ka dhiibtaan xeerka wadamarista oo ay soo gudbiyeen guddida gaadiidka iyo horumarinta wadooyinka ayaa hakad la galiyay kadib markii uu xildhibaan Maxamed Jaamac oo ugu horeeyay uu doodiisa ka dhiibtay. Inkasta oo intii doodda xildhibaanku ay socotay dhowr jeer ay codka ka dhex galeen xildhibaanadu, haddana markii uu hadalkiisa dhammaystay xildhibaan Maxamed Jaamac ayaa waxa uu jawigiisu beddelay sidan, kaas oo markii dambe go'aamiyey guddoomiye Beesha Maxamed Faarax in fadhigaasi halkaasi lagu soo xidho isla markaana dib loo dhigo doodda xeerkan wadamarista. Yaa raayi kala haya Allah amso raayi ka duwayaa haya raayi hadaan raayi kala jeedin raayi ka duwayaa haduu san jirin xeerka dib baa loo celinayaa waana fadhiga waa xigay weyna buli macadda in ay halkaasi kasii socon doonto doodda xeerka wadamarista ee golaha wakiilada hor yaalla iyo in wax ka bedela iyo kaabis doodda ka hora lagu soo samayn doono hase yeeshee sidaas ayuu fadhigii golaha wakiilada ee saaku ku soo xidhbay. Najcaadan Cunaaye, Saab TV, Hargeysa.